بسم الله الرحمن الرحيم علي بلا شاشم حلقن معانيقا كادايا عاو أرفك سوق ليان سوق لفيد لايف عندنا خير هلا حلقن وحان أرفك أرفك بضان أو فيسبوك سو شوية بيا أو سو شوية بيا عندنا سي هرقيسي حفلة خريكتو مرخاو حان الله اللي يددكا هرقيسي دونين حفلة خريكتو ددكا أفلقا ددي وفحمدو سوق ليا فيسبوك إلي وذا قبيالة دا رمي دبقى السوعة دخل خلال السوعة يفنانين توا فنانين يقاس كين حقا هرقيسي وهو يفنقا قفك دي ملاح قلوا ويستوى دا الشيء دونا إلا ولا لا هرقيسي إلا أحد يقاها فنقا هرقيسي ومبشو لقيت باللي قسو بحي بحصو مالك ويسو دونا إن أنت يورا لقيع ويمال لقى قدعي و يدون الله غفر سن تدمسولو سمالنا شوية إلا هنح بحبرة قميسو taaf Soomaaliga lagu wada heesaa diid milk sulu joogo haday inta hablaha kale wax ka sii tooyo Soomaaliya heesa xad dhaar baa soo baxday saar xad baa soo baxday kii saxa jiraan baa soo baxday hargeysa sumida fahmin aamina abdullahi ibn maxmud waxa sabab hablay haa tan waa inaan magarba quraan fidiyo wuxuu heesaanuna marka hal joojiyo qabyaaladan la qulbo qof la soo dhigay mashruucayo hargeysa ma dhalan macnaha waxa weeye hargeysa mid tagtid waxba inaan dinku ururegan diinida qofna khaali maayo dhaqan dhaqan iyo diin cid khaali ma jirto iyo doonay dhaqan iyo diin khaalo tamsaajtada tag raha dhahay lug tarag lug caabudo ma PK ba dhaqan wada iyo diin wada ma yurugay dhaqan iyo diin wada bal sheego way yahay wax kala duwan yihiin inaan tan makiinisad wax ka dhigtaa haddaba ceeb weeye waxaan in hablaha loo soo jeesto dowladda sheegaya hablo yaro heesay ka dhamaan la waxa shee dowladnimada sheegaysan meel ka dhicina barkowaad talabaad dadku way simayeen fanaano waa fanaan wasiirkii maalinta hore mannuucayna tan qalad buu mannuucay isagu shaqadiisa ma isagu shaqadiisa waa malcaamadaha iyo masaajidada iyo ay shaqadiisa haddii la doonayo cid mas'uulka ah fanka waa cadaan oo wasiirka warfaafinta warfaafinta hoos yimaada shaqooyinkii waa iska qadan caawisirada laftooda isagaana mannuuci karaysan casumi kara cadaani laakiin qalad lagu dee timahaad xiiratay war timaha yay boqol meelood bay xirtaan kuwa kale yo xalaalayay qaar timadoodna daawado qaarna timadoodna wax laga sheego marka waxa ni sheegaya dadkiinani sin waa waxa weeye calaamadii gunta markay dad looray waa gun dadkaasi dhaqan oomayn lahayn inaan yar haysta dabaqalo oo looga sheegtay leh hargeysa ma imaanaysid macnakan maynanteedu cid bay wax yeesho hadday reera hargeysa tagtay walaal cid wada hadasheen cidinana ku hadasheen markaa waxaan sheegayaa dowladdan la leeyahay waa dowlad baa jirta haddii dowladda hablaha yar mannuuc jirtay tahay in ha cadaysto hadday tahay dowlad ummadda u simanna inantu magaalada waa imaanaysaa cidi kama laha waana Soomaaliyeed weyna ka heesisaa ninkii doonayo ama khamuraad laac ceebta kale ma ninba ceeb ay samaysay yaqaana timaha xeeratada leedin timiyadii ku yaallaan af soomaaliga wada fahmanaya ku heystaa tii hore ayaa qaladkeedii ceebkeedii iyo sumcad xumadeedii ay Soomaaliland wiil u martila leeyabayn marka laba kala saaray dowlad baan hayo inay yar baan weeriyeen meel ma wada maraan dadka bulshada waxaan sheegayaa war dad aydaan aqoonin ka daayaa filagaadada nan tan ma taqaanaan ma aqaanaanugu laakiin hablaha haysay lamid tahay hablaha haysa ay lamid tahay waayo ta wax kale kaga duwantaan uma arag timaha xeeratay mooyaane naag kastaba meesha ay duunaysay ay qurux badan soo qaawisaa hadalay dhammaan waxaan kusoo gabagabeelayaa war mid horeyna ku ceebowneeyay tan inaan ku ceebowin lahayn lagu dhaarshay isna waa ceeb dadna ummad oo dhisan ba hablihii nagu haysan hargeysa joogaan way joogaan oo yurubay waa tibirta lagu soo dhaweelayay ingiriisi lagu soo dhaweelayay qaar kale way soo socdaan haddaba hablaha ayaan la kala gudbin ragga awl raggaa sirin jiray hebel baa hebel waxa ku sameeyey imika gunnimo waxaan marnay dumarkeenu wariyeyno markaa dadku goor may waasheen ragga waaweyn baa inta xagaa soo fadhiista warayaan inaan baa imalaysa yaan loo ogolaanin imika waxaan marnaa dagaalkii hablaha bilowmay in hablaha la dagaalanno ruuxan dhaqan iyo sumcadna waa aha is xushooda ilaahay nagu dhaarshay
تیگو اونی سفر استله شاشت دیروزی هبلایی نویمان شد ما کوکا ممولین ها کوکا دیده شد ما تو کلا مشورتیم مطمئنی اینو نگذاشی عیب هر نگذا عدلیه نیست چیزی نه مسلمین تمیز چیتیم حلاله ورده ها تیگو اونی باتینه یعنی لسکین هر دیگه وحیدان هم وحلو کنن هم بسو این انتظار لیری سور که دلایی کنه نیو نویش بکله سور که دلایی کنه تو کوک خلاص سور رو دادی لوگیو منصور بن حفل لوگو دیگه سهره کن محو دامن لقب بود سهره کن وحی فروت میل همین کلی سویی میاد دین تبل فتحیان آشیا سهره کن اتنا حالات میسی پس دنبال دارن اونا بدامین مرکه هنگ قن گون گروی لوگیم علامت های گون تهدید کمری گون نقلیان سومالو ای قفل سوی گوی و اتنا خمیدا این تو آمرتی مگر از دیوتمی صاحب دومی مالیسا دکار الله هستومی مالیسا هلگه دایو افلگه دیو ما هدیان و عیل مگه دیلو هنچه بیو و اینو کوگاه که دیلو هنچه بو ولی هن عیل قبیلی بله لکن حق عرضی دکار من اقومی دشیعه لیه و حالیه علامت اینو کردیل اینو کو اله نه بطل خمیده ح عدالت بیشتر مطالبه میاد عدالت بی اولم با ایا الله لگو على كل حال أنا أقول إيراني والله وأنا قصون أقول يبلاش لايف فيسبوك لايف مرتين فيه وحنا قصون أقول أنا أنا تقول الله يقولي لما أقول من ملك هي السماء أرك تيجي لك دعوة لكن إن قفل قوة ولا قدر دنيا دي تي هربا أي شيء يا وايو وش هي سوي هي سام تي هدي أنا هي سام النوع إنه اللي هو هي سهل من النوع هي صور حاران تايله بأنه شو هي سهل من النوع يعني ما صار لغدين يعني لغدين أمباشتور يعني لو قولي سوريا المغاكي إلا بحث مقع لابها إذا الصع مسيدة قن الصع بها مقرى لي مقع إلا بحثي مركان ميهور إني قد هاي عيبته والله بالله تلاي تد دمر لفع السمية وعنا مده قنت اللو الشيء ودي تاسينور على تيهوري والله بالله قنت اللو الشيء ونينو نقول نمه ديدين السلام عليكم.